kulamada bulshada lagu tashanayo wax ka bedelka soo jeedinta cutubka 59 ee dastuurka ayaa maanta ka bilowday magaalada Baraawe xarunta dawladda Koonfur Galbeed wasaaradda dastuurka Koonfur Galbeed gudiga madaxa banaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka iyo gudiga la socodka dastuurka ayaa maanta si wada jir ah magaalada Baraawe xarunta dawladda Koonfur Galbeed ugu dhaafuray kulamada la tashiga wax ka bedelka soo jeedinta cutubka 59 ee dastuurka agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka Koonfur Galbeed mudane Abshir Cabdi Nuur Deero oo soo dhaweeyay ayaa ugu horeen madasha ka hadlay masuuliyiinta ka socotay hay'adda u xilsaaran arrimaha dastuurka ayaana cadeeyay in reer Baraawe ay u fursad weyn u tahay arrimaha ku saabsan la tashigan maanta waxaan jaas marka u helay inaan ilmaano magaalada Baraawe ee caasimadda dowladda Koonfur Galbeed oo ah markii ugu horeysay oo arrimo aan lagu qabanayo oo loogu hadlay arrimaha dastuurka. Si gaar ah maanta waxaa lagu soo galay hawlahanka si gaar ah loo soo galay taasna waxaa sabab u ah in fursad gaar ah lagu siiyo inaad si fiican uga doodaan kaawan ahaan hubaalkii waajibaadka aad ku leedihiin iyo hubaalkii siyaasadeed ama hubaalkii wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka soomaaliya mudane axmed cabdiraxmaan xasan oo yaasir oo si rasmi ah u daafuray kulamadan wada tashiga ah ee Baraawe ayaa reer Baraawe ugu baaqay in markaasi ay soo bandhigaan talooyinkooda wax ku oolka ah. Dastuurku waa sharciga asalka ah ee shuruucdo dhan ka farcamayso, marka waxaa la rabaa inaad si fiican u fiirsan maanta fursad fiican baa haysataan. Waa maxaa cutubka 59 waa cutubyo muhiima, su-aala laydin soo hordhigi doonaa fikirkiina idinkoo u madax bannaan inaad ka dhiibataan bararaba si hadhowto, waayo dib u eegista dastuurka lagu wadaa waa inaad fikirkiinii uu ka dhex muuqdaan rabo asalka idinkaa leh shacabkaa leh inuu fikirkii shacabka tarjumaan la rabo waana shuruucdii lagu dhaqmi lahaa wey. Marka horta fursaddaasa maanta haysataan sida la sheegayna waa fursadii idinku horreysay ee hadda u heshaan aad heshaan weeye, marka inaad aada uga faa'iideysteen baan dadaalay. Waxaan aad idinku dhiirinaya oo kale oon aada runta ugu faraxsanahay in ururadii bulshada marka la eega in idinka laydinku bilaabay oo dumarka lagu bilaabay waa arrin muhiima weye, waa fursad fiican baa laydin siiyey si fiican u fiiriya ka faa'iideysta ra'yigiina si xor ah u dhiibta. Abukaate Maxamed Saalax Cabdalle oo xubin ka ah gudiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka iyo Mustafa Maxamed oo xubin ka ah gudiga la socodka dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka ayaa sidoo kale munaasabadda daafuritaanka ka sheegay muhiimadda kulamada la tashiga wax ka bedelka soo jeedinta cutubyada 59. Maantana fursad ayay heleen dadka deegaankan jooga Baraawe inay arrin ku saabsan dastuurka in laga hadlo. Heshiis bulshadeed macnaheedu wuxuu yahay qof kastaba Soomaaliya meel kasta oo joogo inuu xaq u leeyahay inuu wax ka ogaado, in lagala tashto, in aragtidiisa fikraddiisa uu ka dhiibto, xuquuqdiisa ay ka mid. Ulajeedada danta leeyahay waxay tahay markaan kulannay oo meelaan iskugu imaanay waxaan ka xaajoonaynaa wax masiiri ah, waxa dokumenti oo qoraal muhiim ah oo masiiri ah oo qof kasta Soomaali meel kasta joogo rabo inuu wax ka qabto, inuu ra'yi ka jeediyo, inuu wax ku soo kordhiyo, waa rabnaa. Maanta madashan quruxda badan waxaan ugu fadhinaa oo aynu isugu nimid inaynu ka tashanno 3 su'aalood oo laga soo diyaariyey cutubka 59 ee dastuurka ku meelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Si aad ugu darsataan arahdiinna ee soo jeedintiinna su'aalihiinna intaba ugu darsataan. Intaa kadib in badan baanu lahayn Berri iyo Baraawe, laakiin maanta waxaanu leenahay maanta iyo Baraawe, maadaama maanta aanu Baraawe joogno oo dastuurkii la tashigiisa uu nooga qabsoomay, farxad aad iyo aad u weyn ayay noo tahay. Cutubyadan maanta idin hor yaalla ayaa iyaguna ku xiga oo la doonayaa in la horgeeyo baarlamaanka marka lagu daro
أراهدين يسوجدين تين يتلدين مسؤولين تيهال وذا نذا كسر ذي هيا ذها أحل سار الندب وجست الدستور كأيا كل ما ذو ذوور يلقاتي هون كا أو كسوجد يتلوين يعرفت يسؤال مهمة أو لحري رسوجدين توحك بدل كعتب كشناد إلى يسجارد الدستور كا كلن كلا لي شيء هون كبرا وأي قيب كأكل محرر أو برشاد برا ولو تلقلنا يوحك بدل كسوجدين تا cutubyada shanaad iyo sagaalad ee dastuurka hay'adaha u xilsaaran dib u eegista dastuurka ayaa kulamadan la tashiga ah wax ka bedelka soo jeedinta cutubyada shanaad iyo sagaalad ee dastuurka waxa ay markaasii hore ugu soo qabteen gobolka Banaadir iyo magaalooyin badan oo ka mid ah galmudug Hirshabeelle Koonfur Galbeed Abdul Fatah Ali Umar Tawakkal تلفزيون كعالمي جا سومالي كابل ديجانا دا كونفور قلبت سوماليا. شركة دا سومنت تيليكوم وحيكو هيسا 4G إنترنت حوارا سرالي يحرموين قيمة جبان سومنت تيليكوم وإزجارسين تاجيل كعصو شركة دا بيكو وشركة دا اقوويني بحيسا اذيق كورنطة دا سوماليا بيكو وحاي كورنطة سيسا انتا بادن كونفور تا سوماليا سيدا بنادر جوبلان هيرشابيل لأي كونفور قلبت beeko waxa ay siisa adeeg koronto oo dhameystiran dhammaan 17 degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida airport-ka Aden Cadde dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah